in marka ala shirkigi aan cadeyno oo dadka suufinimada iyo shirkiga qabuurida laga saaro maxaa la yiraahdaa taaguud la yiraahdaa kurata qadam kubada cagta ma taqaanan ronaldo diintis ta kristan maaha devil worship is la ku shaytaanka caabudow dawladda soomaaliya ayaa sheegtay inay xabsiga dhigtay mustafa cali caanood oo ah wadaad caan ka ah baraha bulshada kaasoo sanadihii la soo dhaafay iska soo duubaya muuqaallo uu ku gaalaysiinayo qaar ka mid a culimada ahlusunna gaar ahaan culimada booqda qabuuraha ay ku aasan yihiin dadka dhintay sidoo kale wadaadkan ayaa si cad u gaalaysiiyey dadka taageera kooxaha kubadda cagta sida chelsea manchester united liverpool iyo kooxaha kale ee ka dhisan qaaradda yuruba ciidamada ammaanka ayaa xalay saq dhexe deegaanka ceelasha biyaha ka soo xiray mustafa cali caanood kaasoo dowladda soomaaliya ay sheegtay inuu caadaystay inuu faafiyo fikirka dagaalyahanada al-shabaab waxaana la qabtay xilli isku dayayay inuu ka baxsado ciidamada amniga sida lagu sheegay qoraalka dowladda soomaaliya mustafa cali caanood ayaa la dhashay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga soomaaliya cabdulaahi cali caanooda ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegayay mustafa cali caanood su'aalo laga weydiinayo eedeemaha loo jeedinayo qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta laguma sheegin halka lagu xiray qoraalka ayaa u qornaa sida tan iyadoo laga duulayo go'aanka dowladda ee la xiriira ciribtirka fikirka marin habaabinta ee al-shabaab ayaa ciidamada amnigu waxay xalay ku beegneed nofeembar 13-2022 soo xireen mustafa cali caanood oo ah shaqhsi caadaystay fidinta fikirka al-shabaab ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta soomaaliya howlgalka lagu qabtay mustafa ayaa ka dhacay deegaanka ceelasha biyaha waxaana la qabtay xilli isku dayay inuu ka baxsado ciidamada amniga mustafa cali caanood ayaa ah shaqhsi caadaystay faafinta fikirka al-shabaab waxaana fariimihiisa ay ahaayeen kuwo loogu tala galay in lagu marin habaabiyo dhallinyarada soomaaliyeed dowladda soomaaliya waxay mar kale ku celinaysaa inay mamnuuc tahay nuuc kasta oo ah faafinta iyo dhiirigelinta afkaaraha al-shabaaba dowladdu waxay u mahad celinaysaa shacabka soomaaliyeed doorkooda ku aadan dagaalka ka dhanka al-shabaab ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda warfaafinta ciidamada amniga ayaa sidaan oo kale sanadkii 2020-kii xiray mustafa cali caanood kaasoo markii dambe la sii daayey cabdisattaar xaaji cali tv ga shabeelle ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed